جودي جودة بيلا هورش علو وما أنت شير شرايد كو قبتي مجال الضبرعو أي واحد شجعنا حكومة دهاتن هاي ساعات رضا ضلكا أيو جروذين ككي هاي مدحوين موسى بيح عبدي أي عنا قبتين دقالة سارتي كان عسات هذا بيشا وأي حني بعد كسر ركتي جودي دنا أي حكومة دوجو بعضي إني توجي سا حني بعد دقالها هي جنا عسية جارك لولي يهاي أي دقالك كله شرتو واسيدا هذا الكود جينه قدومي كحجين كجودي دا عثمان حرس الشامع حقيها جودي داسي كيسة شينشة قدومي كحجين كلا بعض يلا تليها جودي دا دنك شرعية عبد الساق صلاة فارحة والله اللي وربهنتها أي واحد باق قدرين مدحوينها سوماليلان واي شيغان إنه هراء ولاد تغين عبشادو ذا بل ساو وحبك قبان وايي وحينا شيغان إن باقني وياهي كوذي وقدن بيجي أنا وحام لاي قدذي بوضيها برسو على ألا ونا براني عن تلفية دا كهد الله ودولاد دا كبالي الله وعيد كم عقمه ألا ونا بران لكن مانت وان وحان وكاعد كيسا كريويني بان وموقوا دولاد دا ودولاد دا عنو لسمي ereer ku taageeray ee sida buuxiya gacanta mid ku taageeray labada gacmood buu isugu geeyay weeye dadna waan taageersanahay laakiin waxaan ka filan weeyay ayaa loo muuqday arrimahaas waxa kamida ee wax badan bay beesha tan aan anagu gudida u nahay ay tabanaysa ee dalku ee reer u ahaayo dalku waa dad isu yimi waxba la qaybsanayay وسبب حكومة ويني إسكت دعوة وترى أيوب ما كان دميه وحنا قلنا كنا بقول كده تدواتن وكسرة يا واي سرعة هاي لما هدنا الحين وحين بس بدل يا ما أنت واحد لعلي ووصل دكتين وقف كست وشو جمال أو بيع مشتري أو أرير ولا كوا وين يرير أو هو صغير كوا وصر هي هو وين ومدوا بعنا قرطين بعد مشتري وصل دكتو يعني وسجود وصل دكان أيوة إن يحب دعمه يسوي ما دان أو دكتو كده ما فيلو أو دكتو أنا قرطين وكل سنة يلا نوع مغطى وحنا أنا هالكين جدا بيسير برا سامي الحويني هالكين جدا بيسير بس أنا إن بلام بيوح تبني سي وانو كات كيسني ما أنت مي أنا كات كيسني أو بقاعد كريم بامغوا وحنا لا نهاي أو أنا ملحويني aan ku leenahay daayay naqabtinta baa mustariga mid hoose iyo mid waxa dhacday in shidaalka maanta taagan yahay badda taagan yahay oo wax alaale wax maxay ahay toobada haysto aanu garan lahay waxa weeye madaxweyne dadku waa dadkaagii tii hore ayaa waxay wixii ay ku jabtay waxay ahayd inay gacmaheeda wada hoos timaado dadka qof walba iyagu ay magaraysaayay gumaysigii laga cararay ayaa muuqda waxaan leenahay baa mustariga sida ummaddu qaadanayno kuwii yaraaba la haystaa diyaaradii kuwii ka mas-uulka ahaa la haystaa kuwii shidaalka ka mas-uulka ahaa shidaalka keeni jiray baa la haystaa kii warshad yar meel ka sameeyey iyo dhig warshad yar baan ummadda u abuurayaa la haystaa waxay ahayd inaad wuxuu abuurto shaqo abuur dadka u samayso oo dadku kala soo maanta haddii intii yar ay dhaqdhaqaaqaysana aad tiraahdo wax gacantayda kusoo dhaca maya wax kala soconaya ma jiro dunidaan u dulqaadanayna maaha anigoo wadani baa tee jecel inaad abaarto anigaan kursiga kaa wadan weedhna kugu raacsan anoolaatay iyo weedhahanala ku waalaayo iyo waranka hoosteyga midow waaba kala xawl horta dee baasha waa baasha aanu dooranay ee aan halkaa dhignay ee har iyo habeen aan u gurirahaynaynay cidka araba reerka ku godan oo bari ku godan oo reerkan ku godan dee garan weyne inaana dee wax ay samaysay ay gashay iyo iyo inaad u badheedheena waanaan kala garan haddii xilalkii wixii meesha aad ugu tumay intoodii aan allaba ama saddex aanay joogin wixii kaleba aad ka qaaday hadday garaada tahay haddii ay shaqaale dowladeed tahay hadday ciidamo tahay wixiiba dhulkaad ka dhigta adiguna halkii laga eegaya in haddii lagu raggii ku doortay aad dallacsiiso oo wax u kordhiso dee waxbaad kasii dhicisa midda kale dadkuba ku wada socda waa baayic mushtari ila dhaqaalo kale ma lihin waxaa yare la yareeryayaaba inu dhaqaale haysanaa de haddii reerkii aad wixii meel fadhiyayba ka irido oo tidhahaa idinku suga baddala maraakiibtu taagan tahay diyaaradihii ka joojisay dee waasha way nagu soo kartay waxaanu madaxweyne ku leenahay dee balduba wuxuu eego haddii ay kula noqotana sida wax ka bedel dee haddii aad ka maarmi weydana dee kuwa reerka beeshooda waa ka tashanaya arrinkooda waa ka tashanayaa
weli ma hay weli waa xaaladu de xagga ay gunbay ka tahay deganaashe de xagga kama maanta ummad waxa ku tirsan tahay waxa weeye een shaqo ma haysto dawladdu shaqo abuur ma sameeyso waxa ummad ku tirsan tahay ummada Soomaaliland oo dhan ku tirsan tahay waa ganacsatada hadii ganacsatada loo soo dhigtay ma yeelayno anagu in ganacsatada wax la yeelo umana dul qaadan doono daruurigii mar hadii la isugu soo dhigtay in badan baan aamusnay een waxa weeye halkii laga dagaalamay ee dawladda maxamed siyaad barre lagu dumiyay maanta ayay maraysaa waxay maraysaa een in la yiraahdo daacmushtarkan qofkan adigu iska daahabalba tiisa shaqaynaysa een mid laga aamus karayo maaha dhammaan waxaanu taageersanahay oo uu matalaa boqorka hadlay beesha weynta uu ka soo jeedo waanu taageersanahay hadalkiisa waa biyo kama dhibcaan hadalka boqorku yidhi waxaanu kale halkan aanu baaq uga soo jeedinaynaa madaxweynaha hore warar ay u gaadheen oo beeshu cabashadeeda u gaarsiisay se waxba ka qaban waayey madaxweyne inta ku hadhay anigu waxaan ku oran lahaa inta ku hadhay ganacsatada ma ka qaad wixii ay hayaan ka qaad mar haddaad u bareersan tahay waxba ha la hadhin een beeshuna way tashan doontaa talay ka gaari doontaa arrimaheeda waxa la isweydiiyaa ama meesha ku jira een inkastoo ummadda oo dhan cabasho ay jirto haddana laba arrimood oo muhiima oo ku socda beesha aan ka soo jeedno ayaa waxa loo dulqaadan kara noqon waayey intaan aan eegaynay waata koowaad hadday tahay shaqaalihii dowladda saraakiishii xubnihii beeshu xaq u lahayd madaxweynuhu wuxuu ku horyadaayo intii jirtay waa laga wada qaaday taa iyagoo jirta ayaa waxa jirta waxaan cidina taaban karin dhaqaalaha madaxweynuhu markuu ummad madaxweyne yahay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga wuxuu ku kordhiyay mooyaane cid taabata oo dhulka dhigtaa ma jirto dowladdeenna ka hor waxaa dhacday beeshaanu ka soo jeedno in taas markay soo dhammaatay xilalkii iyo qaybtii dowladdaanu kule dhammaan markay soo dhammaatay intaanu aamusnayn waxaa dhacday in la cuno qabateeyey oo la xidhay kuwii keenayay shidaalka oo la diidayay shidaalkii dejiyaan kuwa warshadaha samaystay oo lagu khasbay waxyaalaha aanay kari karayn kuwii haamaha wakiilada ka ahaa agensiga ka ahaa shirkadaha caalamiga ee waddanka maalgashiga u yimi iyagoo awgood shirkadihii lagu joojiyey arrinkaas waxay noqotay markaa beeshu aragtay in yahay arrin bartilmaameed oon been la bartilmaameedsanaya marka ay sidaa tahay madaxweynaha mar hore aanu kala hadalay arrimaha laakiin wax jawaaba kabaanaan helin waxaan filayaa baaqan inuu noqon doono kii u dambeeyey markay sidaa tahay dee haddii xal kale la garan waayo anagu wax leel madaxweyne ka gaabaan leenahay oo dib isugu noqo oo haddii wax kale jiraan oo beeshu gashay dee u sheeg laakiin ganacsiga iyo cunaqabateytan xooggali aan maxamed siyaasa sameyn aad ku wada ka daabaan leenahay haddii taasi dhici weyo dee beeshu way tashan doontaa kolley shaafici maxamed ibraahim telefishinka caalamiga ee somali cable magaalada burce ee xarunta gobolka togdheer